kale asxaabay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena galabnimo maanta waa sabti taariikhduna waa 10ka bisha august qodob muhiim ah ayaan idiin soo gudbin doonaa sidaan horeba hor u dhacaydi kugu soo sheegay qodobka ugu horeeya waxaanu kaga hadli doonaa mareykanka oo sheegay ciidankiisa ku sugan iraq inay mar kale weerar la kulmeen kuwaas oo ka imanaya dhinaca kooxaha muqaawamada iraq oo la rumaysan yahay inay taageero buuxda ka helaan dhanka iran haddaba marka aan aragno warbixinadii ugu dambeeyay sheekada laga qoray aljazeera waxay leedahay wakaaladda wararka ee reuters waxay sheegtay in ciidamada mareykanka ee ku sugan suuriya ay la kulmeen weerar markaasi lagu soo qaaday dhinaca diyaaradaha droonka haddaba wakaaladda wararka ee reuters ayaa waxay sheegaysaa mas-uul mareykan ah in ciidamada mareykanka ee ku sugan suuriya ay la kulmeen weerarkaasi dhinaca cirka oo ay soo qaaday diyaarad droon ah haddaba wararku waxay intaa ku darayaan in mareykanku weli aanay sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay weerarkaas haddaba weerarkan waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay kii labaad ee ciidamada mareykanka ee ku sugan gobolka bariga dhexe ay la kulmaan maalmo gudahood haddaba waxaa la sheegayaa in weerarkan kii ka horreeyey ay markaa la kulmeen saldhigooda ciidanka ee ku yaalla deegaanka liaa caynul asad ee ku yaalla waddanka ciraaq waa taa marka qolada muqaawamada ciraaq weerarada ay qaadaan ciidanka mareykanka ee jooga suuriya iyo ciraaqba nagtay ka geliyaan way garaacaan marka maalmo ka horay ahayd kuwii ciraaq joogay nagta ka geliyeen haddana suuriya saldhig ku yaallo ayay diyaarado droona ku weerareen waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah macalinka weyn markii lasoo weeraro hore kama sheego khasaara maalmo kadib ay waxay yidhaahdeen shan askariyaa naga dhaawacantay weerarkii hore ee lagu qaaday saldhigooda ciraaq kan hadda waxaa leeyahay wax khasaaraha weli maysan sheeganin marka arrimahaasaa marka ka socda gobolka saldhigyada mareykanka uu ku leeyahay iyaguna laguma hoydaa lagu leeyahay oo nimankan muqaawamada owlaadda iraana daadsan meel kasta nimankaasaa nagta ka gelinaya waa tahay qodobka labaad ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono wuxuu noqon doonaa taliska ciidamada mareykanka waa taliska dhexe ayaa wuxuu soo saaray war ku saabsan inay ka hortageen weeraro ka yimid dhinaca xuutiyiinta haddaba marka waxaa leeyahay ciidamada mareykanku waxay sheegeen inay burburiyeen oo markaa baabi'iyeen xarumo sawaariikhda iyo droonka ay ka soo ridayeen nimankan xuutiyiinta ah haddaba taliska dhexe ee ciidamada mareykanka ayaa sheegay inay burburiyeen mid ka mid ah doomaha droonka ah oo markaa ay soo rideen iyo sidoo kale gantaalo ka soo dhacay deegaanada hoostaga xuutiyiinta waddanka yeman saacadihii 24-kii saac ee lasoo dhaafay haddaba war ay sii daayeen ciidanka mareykanka oo lagu daabacay boggooda twitter-ka ama x waxay sheegeen inay ku burburiyeen laba diyaaradood oo kuwa droonka ah oo ay xuutigu leeyihiin badda cas dusheeda waxay sidoo kale sheegeen inay ka hortageen gantaalo kale waxaana dhammaan weeraradaasu ay sheegayaan mareykanku inay khatar ku ahaayeen ciidamada mareykanka iyo kuwa isbahaysiga iyo sidoo kale maraakiibta ganacsiga ee gobolka maraysa ayay halis ku ahaayeen weeye xuutigu weli adeegashadiis waa wadaa wuxuu nagta ka geli karo waddadii waa u xiran tahay way ka go'an tahay nimankaas waxay leeyihiin annagu dagaalkan iyo waxa kan waxaan joojinaynaa markii falastiin laga joojiyo dhibka haddii falastiin lagu hayo annaga meeshaan way noo yaalaysaa isbaaradeena wax soo mari kara markaba oo reer galbeedku ay leeyihiin iyo israa'iil ma jiraan halkan xataa shirkadihii israa'iil la macaamilo nagtaa ka gelinaynaa maraakiibtooda marka mareykanku marka waxay leeyihiin nimankaan oo khaatib billaahi yaa ka joognaa maalin kasta mareykanka doon yaraan burburinay diyaarad daroonaa burburinay kanaa samaynay cabaadkiisaa baxay hadda wuxuu leeyahay weeraradii ugu dambeeyey waxay khatar ku ahayd ciidankeenna iyo kuwa isbahaysiga ee badda cas jooga iyo sidoo kale maraakiibta ganacsiga ee halkaa maraysa marka meelay u socdeen lama yaqaano ma annagay noo socdeen ma maraakiib kale u socdeen marka shaqadaasaan qabanay leeyihin waa tahay barnaamijka waxaa noo soo socdaa qodobka ugu xiisaha badan waa qodob aan la yaabay aniga laftirkayga waxaa leeyahay ciidanka kumaandooska israa'iil iyo kuwa mareykanka iyo kuwa calooshoodu shaqaystayaala oo 70 askari ka kooban
ayaa waxay damceen inay howlgal gaadmaa ka sameeyaan gudaha Yemen. Xuutigiya nagta ka geliya 70-koodii macal hubkoodii waa la qaramsaday, waa la laayay. Sida sheekada u dhacday, xogta xidda siisay maaragtay u tusisay xuutiga oo ay u diyaar garoobeen wixii dhan aan noo soo socda. Laakiin waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayisiis. Kulan wanaagsan asxaabay mar kale ku soo dhawaada barnaamijkeennii galabnimo. Maanta waa Sabti, qodobadii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba saakay aroortii ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyn kala daaleen qaybo ka mid a magaalada Gaza. Salaad subax dad dukanaya ayay dukum daakum ka dhigeen iyo meeshay ku jireen, waa la kala garan waay mid. Dad salaad subax u soo baxay oo dukanaya oo jamaaca oo salaadii ku jira ayay baabiyeen alleey. Haddaba marka aan aragno warbixin sheekada murugada leh laga qoray, xafiiska warfaafinta xukuumadda Gaza ayaa wuxuu ka hadlay xasuuqii dhacay ee Saakay. Haddaba waxaa la sheegayaa xafiiska warfaafinta xukuumadda magaalada Gaza wuxuu leeyahay ciidanka gumaystaha waxay galeen mar kale dembi kale oo ah xasuuq ayay galeen. In ka badan 100 qof ayaa shahiiday ayaa la leeyahay, oo markaa la baabi'iyey oo xasuuq xun loo geystay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in markaa weerarkani uu imaanayo xilli salaada fajarka ama salaada subax ay dadka dukanayeen. Haddaba dadka ayaa hadda waxaa la sheegayaa in tiradu inay intaa ka badato laga yaabo. Haddaba waxaa la sheegayaa xasuuqan ayaa tirada dadka ku shahiiday ilaa hadda aan si rasmiya loo kala garan karin, iyadoo tirada la sheegay hadda la helay 100 qof. Waxaana la sheegayaa in la kala garan waayey juthadka ama meydadka dadkii ku shahiiday weerarkaas. Haddaba weerarkan xasuuqa cusuba ayaa waxaa la sheegayaa inuu qayb ka yahay weeraro xasuuqa oo isdaba jooga oo maalmihii lasoo dhaafay ay Israa'iiliyiintu ku qaadayeen goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin magaalada Gaza, sida iskuullada iyo meelaha kale. Asxaal laysuma samaynayo, dhagaha la iska garaacayaa meeshaas, nagtaa la iska gelinaa. Nimankii Yuhuudda ah way soo jeesteen, rayid iyo rayid la'aan ma yaqaanaan, wax ka hadlaana male. Waxyaabaha la yaab kale khubaradu ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah, war aaway dadkan masaakiinta la laynayo ee soo qaxay ee meel inay joogaan la ogyahay la laynayo, aaway hay-adihii, aaway dadka waa u doodaynaa lahaa. Marka waxay leeyihiin waxaan waa iska ruwaayad. Haddaa maqasho hay-ad xuquuqda aadanaha iyo kan iyo waa waxay maaragtay reer galbeedka iyo macalinka weyn iyo wataan le waay. Waxay iyaga rabaan ay u doodaan, wixii kalena afkay ka xirtaan. Maba arkaysidba hay-adda xuquuqda aadanaha maartmay. Waddan kale oo Afrikaana ama meel kale haddee wax ka dhacaan, waa la qaylinaa. Hadda Bangladesh waxa warar ay kasoo saarayaan waa yaabasaa. Bangladesh mudaaharaadaa ka dhacay hay-adaha xuquuqda aadanaha aa maqlaysaa maatada. War hay-adaha xuquuqda aadanaha Gaza kama hadlaan miya? Mise dadka meesha jooga aadana ma ahan leeyihin? Dadka wax falaqeeya waxay leeyihin Gaza dadka jooga ayagu aadana ma aha miya? Aawa hay-adihii xuquuqda aadanaha. Marka waxaan leeyahay waxaanu wax ka jira ma jiraan. Nimankan siday rabaan ay wax u dhigtaan, meesha iyagu ayse rabina hay-ad xuquuqda aadanaha ay wax ka hadlaa ma jiraan lagu leeyahay. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada ugu xiisaha badanaan galaynaa marka barnaamijka. Saakay newska waxaa saaran warbaahinta inteeda badan ka hadlaysa, gaar ahaan jaraa'idka ka soo baxa Yemen. Saakay jaraa'idkii Yemen wuxuu ka hadlayaa dhacdo la yaab leh oo dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa leeyahay ciidan Maraykan ah oo kubaan doosa, kuwa Israa'iiliyiin ah iyo kuwa calooshood u shaqaystayaala, waa 3 qayb, way isu soo baxaysteen. 70 askari waa layidhi, waxaa u badan kumaandooska Israa'iil, qaar Maraykan ah ku jira iyo qaar calooshood u shaqaystayaal, laakiin inta badan waxaa lagu sheegay 45 ilaa 40 ka mid a ama 50 ka mid a waxay ahaayeenaa leeyahay kumaandooska sida gaarka u tababaran Israa'iil. Waxay rabtay Israa'iil wax la yaab leh inay ka sameyso Yemen, meel gantaalaha iyo wax yaalaan iyo droonka iyo inay inta qabsadaan ay markaa howlgalkaasaa ka sameeyeen, meel walbo bariga dhexe ku taalana saasaan ka samayn doonaa inay yidhaahdaan ay rabeen. Sheekada marka cajiibka waxay tahay 70-kii hal xabba kama fakanali, waa la qaramsaday.
نمكي حوتي قاها انت اقبادين مركي سود دقين ايا سيدي حبد لوغو دي ايركوبتر تسو عرر ماد قاد ماد ايادان قلتان لوغو هداي تضبات تنكي قرجبا لغنية مع الهبكو دي غنيمة كان عدمش والله فرتا اللي مركو حال اسوي ديني يا حوتي وحوكتا سيدوكو قاد حوكتا وحايا حوك سرا او قطرا او لربي او بريشن كاس اما هول قل كاس انسي قاسا لوفوليا لربي ومارتي الى حد لما اوغا وركا قارو حشيكا ين مضاح دا حوتيكا ان لغو خارجيا الربي ومعناها ان لغو دقو ميشو دا نك ميشي لغو دلو قارو حيلا دا ميل هوبي الاب اتالي ايان لربي ان لغو ارو لكن واحد اللي يابك لي واحد وحليه ورباين تو يمنين تو اذا وسو اخري ما انتو حليه حكت واحد هلي ستلادي دا روشك روشك وحي اوغادين دقنقاقا مريكنك اي اسرائيل اي عيدان كودا اي اي كودا جيان هالكاس او اي ولان ستا لايتك روشك وحو ورقلي اي ايران وحو كويري اذيقا كسعودا يمن معالي كوين اي حرتيس وحوي دمعسيه اسلاماركي ايران وحي ورقلي سحوتي وحي تري نظام نمن سودا جنا يا سو سعودا اسكتيرا هولا سعودا والله سود ياري وحالو ليا باسوك اي دبجح وحنين ملغو بلابب يمن تبوكت سومالي دو كلوا عادي ما دشيكي قرب كو قادنا هين دشيكي انا وابا دشيكي باور عبد البلاء يا سار رام انا وما انا نغا تبربط دمر كبوكت اي لكن وكا دشيكي لابدين نتسلا قبتاني قرب كنتسلا ساسيد اتوبيان كي واقي سومالي مركي سوقلي جرين اتوبيان كلوين اي دشيكي قرب كوودي جرين سومالي لاكساس ماز دشيكا باورس ران قرغا دشيكا دشيكا دبجاح اي باسوكا بسا لو ديار سادن مكا ديارة دا مركي كسود دقين بالكي بارتي بارشوت كي كسود دقين انت نحك سعودين هورتا غار بضان على اللاي مركي سود دقين والا اللاي نكتا لغني الاحة دا مركي ويابين نمكي وحيتاقين سيدين وحجران حكتا مركي ياشي فيري أيجا الله يسعي بينا مكت يمنتي أو عن حلين ولي أيا سرقال سري أو مريكنا أيا وحوسي وريسي ورباهين تمريكنا إلهي أمركيس أيجا وحلي نكتان الكجري تطبعتك هالحبة مبحثا هذا أمرك أنا دي تسو وربحين لقا قري ساعدي يقود بيشي كذا جورنالك اللي رادو صحافة 24 اما افر الى باتن او كمدا ورقيسيدا كسو بحا يمن كوا او افك دير ايا وحولي اي وحال فشلية هولقال قارة او اسرائيل اي كدا مع سنيد يمن وحان اللقود دي هولقال كاس دمان كوي هولقال كاسي كلو قتلها هدبا وحال شيغي يا سرقال كتر سلعيدا مدى مريكنكا وحاو شيغي ان اسرائيل ay la kulantay dharbaaxyo adag oo Yemen ay kala kulantay kadib markii 19 ka tirsan ciidamadeeda gaarka ah ee commandoska halka looga laayay ninkan magaciisa waxa la yiraahdaa Colonel Mareykan waaye oo hawlgaba waxa la yiraahdaa Douglas Macrojos Allah wuxuu sheegay marka ninkaasi in ciidamada nukhba la yiraahdo ee Israa'iiliyiinta commandoska kuwa ugu tababarka fiican oo kaashanaya sida uu yiri kuwa calooshood u shaqeystayaal Mareykan ah ayaa waxay cidadoodu ahay 70 askari waxay rabeen inay hawlgalka fuliyaan Yemen laakiin waa la qararamsaday halkaas ay lagu dubtuulay marka wuxuu leeyahay kamina loo sameeyay jidka loo galay waa la ogaa xogtoodii la ka sii hormartay waa la helay dhamaan marka kuwii hawlgalka damacsanaa waa la laayay fiiri sargaalka Mareykanka sheegay media Mareykanka kana saarat waa sheeko marka la yaab la waayo kulli Yaxya Sariici waa soo hadli dooran iyaguna waa arrintan mar dhaway dhacday saacadii la soo dhaaf ilaa 8:40 saac ay soo dhaaftay la sheegay qamista galinkii dambe ilaa jimcihii meelahaas waa la leeyahay hadaw marka waa arki doonaa wixii warar aan intaa kasoo kordhay waa arin marka la yaab la waayo 70 tankii hal xabba kama baxsanaa leh nigta laga galiyo kulligood
si aysan mar dambe Israa'iil u haweysan inaysan inay Yemen ku feysteeso oo qof aan ka soo qabanay qof aan ku dilnay dhaxan calaashooda shaqeystayaashoodii macal ayaga waa la dubtay halkaas oo baabi wixii wararay arimaha ka soo horreeya barnaamijyada dambe ay kula socodsiin doonaan barnaamijku wuxuu akii galabnimo maanta Sabti ah taariikhdu ay 10ka bisha August fadlan barnaamijyadeena ku xirnow xaqiiqda ku salaysan mar walba waxaan idiin soo gudbinaynaa masdarka ama meesha wararku ay ka yimaadeen iyo hay'adaha warbaahinta ee warka qoray ayaad halkan ka heli doontaa waa tahay barnaamijka laan gareeya oo sheer gareeya haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba haddaad nagu cusubtahay subscribe saar YouTube-ka Facebook-kana follow garay inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno asxaabay nabadgelyo.